iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo ganacsato. Furitaanka bandhigga buugaagtii Hargeysa Book Fair oo si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa ayaa Yuusuf Axmed Ibraahin, oo loo yaqaano Yuusuf Afrikaan, oo ah ganacsade caan oo ka soo jeeda dalka Jabuuti, waxa uu isaguna si rasmi ah u ka mid ahaa ganacsatada ka soo jeeda Jabuuti ee goobjooga ahayd furitaanka bandhigga buugaagtaasi. Haddaba wariyahayaga Sucaad Maxamed Qowdhen ayaa waraysi la yeelatay ganacsadaha weyne Yuusuf Axmed Ibraahim, Yuusuf Afrikaan, isagoo Soomaaliland ku amaalay horumarka ay gaadhay, isla markaasina qushuuc iyo ka helitaan u muujiyey bandhigga buugaagta Hargeysa Book Fair. Ganacsada Yuusuf Axmed Ibraahim Afrikaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku bilaabay. Ganacsada Yuusuf Axmed Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay ka wada sheekaysteen wariyahayaga Sucaad Maxamed Qowdhen. Dawdal weli waxaan bartan kaga jirnaa furitaanka bandhigga carwada buugaagta Hargeysa oo maanta si toosa uga furmay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Axmed waxa weeye qanacsade reer Jabuuti ah. Ugu horeyn waxaan ku soo dhaweyn doonaa telefishinka caalamiga ee badda Casoon 4TV. Ku soo dhawow. Magacaaga saddexan? Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Ibraahim, oo laakiin si aadna looga sii yaqaan aduu Yuusuf Afrikaan. Yuusuf, adigu ilaa Jabuuti baad uga timid si aad uga qayb qaadatid bandhigga carwada ee maanta si toosa uga furmay magaalada Hargeysa. Qanacsadana waa tahay, bal ka waran dareenkaaga. Horta wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka ka soo gaadhay furitaankii carwadani Hargeysa Book Fair-ku. Aniga wax ila weyn oo aan markay dhacaysaba Hargeysa aan u imaado ayay tahay. Waatan muuqatana maanta waxaa ummad joogta, waana ku hambalyeynayaa reer Soomaaliland iyo dadkii soo hogaamiyey arrintanba. Marka maanta waa tii 20-aad mise waa tii 20-aad? Waa tii 20-aad. Marka guul ayna halkaa ka sii biiraan baan u rajaynayaa. Buugaagtana dee waaba kuwan oo matalan aanu kan iyo kanba waan iibsaday. Marka dee Soomaaliland dee buugaagta aad baa looga baran karaa marka sidaa iyagu u soo daabacaan. Iyo shacabka reer Jabuuti bandhigga buugaagta carwada Hargeysa. Wallaahi kulleyba way daawan doonaan. Waxaan jecelahay, aadna u jecelahay inay tan oo kale Jabuuti ka dhacdo. Kulleyna waa tu dhici doonta oonu dee inaanu ka shaqaynaa buugaagta waan garanaynaa, cid kastaba way garanaysaa. Dee akhriska buuggu wuxuu dadka u keeno waa nololo badan oonaad arag oonaad ku nooleyn baad laba cisho dee aad ku baran karaysaa, aad ku akhri karaysaa. Waxay biirisaa waxyaalo badan oo xagga maskaxda, xagga hadalka, xagga fikradda, waxyaalo badan buu buuggu soo biiriya runtii. Marka dee iminka sheekooyinkii dadkii waaweyn aynu sheekeynayna waqti uma hayno, mucooyinkii iyo qolooyinkii. Marka bal wixii dee inaan buugaag ka akhrinaa waa faa'iido weyn. Maanaad jeclan in reer Jabuuti hadiyad ugeysid buugaagtana? Marka laga yimaado adigu labadan buugadii waan aad baan u jecelahay. Waxaan u malaynayaa adna waad igu caawin doontaa intuu miisaanku inoo qaadayaba waan geyn doonaa. Horta in badan baa jirta inaan laga tegina. Iminka kanan sitaa waxa weeyaan wuxuu magaciisu yahay Kayd. Kayd oo Kayd deegaanka waa. Markaa Soomaaliland ayuu ka sheekeynayaa. Markaa waxaan urin lahaa badde buuggaasi intanana akhristeen arkay aad iyo aad baan uga helay. Marka ninka doonaya inuu warar degdega ka helo Soomaaliland iyo meesha la tegi karo iyo meesha la daawan karaaba waa faa'iido. Marka dee kan labaadna waa dastuurkii Soomaaliland oo isaguna dee kulleyba inaan arko ama aan fikrad ka haysto aan u qaatay. Marka la isku daro wallaahi dee reer Jabuutina way joogaan, aad bay u joogaanba. Dee lama kala fogana dee waa Jabuuti iyo Hargeysa. Saaka xalay tole waxaan seexday Jabuuti, saakan soo kalahay. Marka ma kala fogin. Marka tan oo kalena Jabuuti insha allah waan rajaynaynaa in idinkuna noogu timaadiin. Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi, Telefishinka Badcast 24, magaalada Hargeysa.